مدحوينها جوبلان ايا مانت ده فريق كلفريق السدحات بارلمان كجوبلان سيدور كان وقفا فاهنا يوه وريهنا سابر عبد القادر ورسامي هون استيوك اسماعي كسوان golaha baarlamaanka Jubaland ayaa u fariistay kala fadhiga saddexaad kiisi koobaad ee meelmarinta howlaha guud ee horyaalo baarlamaanka Jubaland koormka baarlamaanka Jubaland ee soo xadirtay kala fadhigan ayaa ahayd 12 xilliban iyadoona kala fadhigan golaha baarlamaanka Jubaland ay yeesheen oo ka dhacay hoolka caymiska oo ah xarunta baarlamaanka Jubaland ayaa waxa kala soo qayb galay مدحوينها جوبلان أحمد محمد إسلام أحمد مدوبي هو إساق داه فري كالفاديقة بارلمان كجوبلان وغهرين قدوميها بارلمان كجوبلان شيخ عبدي محمد عبد الرحمن أيام مدحوينها جوبلان وغور بحيي وحيابه أغب سومي انتي أي فصحة أهايين قلها بارلمان كجوبلان مدونا مدحوين آدي آد فانورت إلهي وحمدين إلنا كالفاديقة هاد oo noo xirmay oo xiritaankiisa naga qayb galisay iyo wixii ka dambeeyay alxamdulillah waxa dhibaana ma soo gaarin tababarkii qolyaha amison ay 30 xubnood oo xukayaasha iyo gudoomiyaasha ay ku jiraan ay noo qaadeen oo ay Nairobi na geeyeen wuxuu dhalay in baarlamaanka countiga Nairobi fadhigiisii aan tagno guddiyadii ay guddigu uu ka tirsanaa uu la fariisto gudoomiyihiina gudoomiyuhu la fariisto yaan iyanoo suurtagelisay. Ugu dambeyn madaxweynaha Jubaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe ayaa khudbad dheer ka horjeediyey golaha baarlamaanka Jubaland, waxaana madaxweynuhu khudbadiisa kaga hadlay waajibaadka saaran baarlamaanka Jubaland, arrimaha abaaraha, dhammaystirka tabashooyinka beelaha, iyo sidoo kale arrimaha ammaanka. Madaxweynaha Jubaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe ayaa khudbadiisa ku sheegay in maamulka Jubaland uu dhowaan qaadi doono howlgal ka dhanaa ururka Al-Shabaab, waxaana madaxweynaha hadaladiisa ka mid ahaa: Ilaahay mahadsan subxaanahu wa tacaala isugu keenkeenay mar kale furitaankii kalfadhiga golaha baarlamaanka ee dowlad goboleedka Jubaland oo waqtigii inoogu soo dambeeyey halkan ahayd xiritaankii aan helaynay furitaankii seasonka ama waqtigii uu furaa golaha baarlamaanka cidda waddanka guldhiga u ah waa idinka wax saxaysa culwar masaajidkeena oo carrasiya sagay kheyradu ka soo yeedhagaalay hadday idinka khayr idin ka soo yeedho way ka sii daraanaysaa soomaa idinku min baabu nasaaxa waxaad tala gudbinaysaan nasaacad aad bixinaysaan waxaad dad kula talinaysaan idinka keena wiilashan aad ka cawaadaysaan xasaanadaad ka hadlaysaan intaad la hadashaan aad u yeedhaan mas-uuliyiintooda ama naga loo soo martaan adeero sidan sidan aa ka fiican dariiqana ka fiican talooyin bixiya golaha fulinta dawadda waxaa taa war waxaan sidan aa kaga fiican sidan hala yeedho aan isu wada nasaaxayno waxaan u baahannahay maanta soomaaliya waxaa xaalad adag oo abaaro yaa ka jira col iyo abaar ani colaadaan soo hormariyaa dhowr goor baan laga hadlay oon ka hadlay sababtoo waxba kama qaban karayo abaarta haddaana colka xal u helin abaartaasi waddanka oo dhan bay saamaysay qaylo dhaan kastoon samaynana waxba cid ka qaban kartaa ma jirto waa inaan xagga ilaahay u cararno faafiruu ila allah hal raxmaadoo ilaahay uu ku siiyo yaa waxay kaaga filanaysaa wax kastoo qaylo dhaan iyo booyad kastoo la ilaahay la dhaamidin waxaan rabaa inaan idiin sheego dhowr goor baan howlgallo ka hadalay howlgallada hadda waxoogaa sidii hore waxaad moodaa inay kasoo dardar geli doonaan 37 xubnood ee fulinta ah iyo 75 baarlamaanka waxaan rabnaa inaan idiin sheego kulli inaan doonayno inaan dres qaadano tuutaha la qaato nugal boqoligiisa uu qaato deegaanadii aan dib ugu noqono dagaal wadajir aynu ka wada qayb galo sababtoo ah askari ma dagaalamayo marka uu laakiin arko gudoonkiisii iyo xildhibaankiisii iyo wasiirkii iyo kulli oo shaqadii lagu wada jiro qoriga la wada wato moralka askariguna wuu hagaagayaa waxqabadkuna saas u dhab ku noqonayo صابر عبد القادر رسم صابر هونستي تلفزيون كسومالي كيبل مجلة كسمايو